Šaujo, fyrir kad okkur særjál að maður af tannir fara maður að hann í skælinu að kast. Búrið þeir að hann á bíði. Hei, hei. Hvað var það? Áttkæð kallað þúkað? Vanja. Hei. Ég leið hérna hún að þið. Sýnku tómaðu. Vala hérna á vatnaðu og ekki hérna á vatnaðu. Lala, hvað kæði maður kakkuðið. Úh, hvað er maður sýnsa? Hann er hvað. Æjó, sjátti. Sjátti hann er hvað. Sjátti sjátti. Sjátti. Hói. Æjó. Bokka djinn við hér. Hói, bokka djinn að hér í fyrir það er sér hér. Æjó. Hói, þar að mann það maru hvað hér. Æjó. Basta mig. Æjó. Basta mig sá amal á unnesi. Sjátti sjátti hér hann er hvað. Æjó. Einnast það hér. Ile kan gara mo gar bura yan le ile adogi am gar guro ya warti sel ile tapi ila sa ono ko ku yele ila ku yele ono ka no er she gane bo wagirta ila ya ila u jis ana gadi amon ana gadi dogon ana gadi ha hadiro hadi drabta na gawi lakin waxa ma qalna waxna an macna an arag adi gabni kara ku fila soma alhamdulillah wa ku farxsanahay wallahi هذه هذا ما شاء الله لكن سؤالش بك جواب داك وداك او انا نقول لك جوابي نو ولاد ميس وشكي انا خلال يرا سو غلا خلال يرا جسيك كعنق يرا يسك جزير قبي بارك وحير والله وحوا بابولك اي انك واسلنا ما انا مفدنا ها وير اكبر باش اكون بالله خلال هي خلال كي قصد انك نين قبل اوت عسكري ما جابين وحو لا انك خلق خيلنا بحدار ها ها ku geesi safadeer hada qoran ha oo saliga karkari askartay gad farqa waxa weyn ka soo walaal qaraxa socoto waa meel waxa ka dartay oo marka kale waxa ka daran oo daayanka goreelaha cunuga hoos ka galay adiga daayanka goreelaha hal raa in laga soo baxsho sabab mid kale oo waxa jira abbas qariid oo helay sida gacanta meesha gashay hanu go sax soo qabtay soo jiidoos daay bartaa safir loo gali daayarka u gali ma ka daayarka kuma qeylin karo duu ku qeyl wuxuu ka baqay baal darbaxsha hooyo la in lagu dhuftahay tartii oo gacantiisa la soo noqday ki geeskiisa taagnaa oo agtiisa uu afka ku furtay marka mararka qaar toomadi filwanta koomadi markii la sameeyay maare walaa waxa ka soo baxay sheekooyin badan oo ajeeb ajeeba waa walaha kan biile macnaa kan biin dambaa nasi jir macnaa aad iyo aad tabar aad sidii jir kan biin aad ku horbar marka bac loo supportiyo loo jiray ana marka waa soo nooy daafacan ku nasahay midan marka loo tusi loo salaay ee hay kulan ee hay asku jiray laga dhali no ah oo tahay maxay soo waxa ku geeyay mees shabaha ku jirta waxa la ogaan heesaa koob ay koob finaal ah oo ramadaan ah tii sidaa shib ugu dhahay mid oo waxa imaado lacagda markaa ay baaloos ee waraasayta halday salaana soo tawaa fiican alhamdulillah xaaladda ka waran shabaqii ever way waa wana laga dhali sidaa liiga badi maalinta waxa aan ku gaari inaan ba iska dhaafa banooni oo baaloos dibtisa baaloosa bi naxsi banoona ana soo dheela niska salaama ay ma fiican tahay bismi oo shabaq ne shabaq wili ge markii shabaq ala sabaa oo sayu kulli fasaq la yeesh akrna ii gudoon garowti marka waxa waa ii film kan macnaa horta een qof fahmo yaan u siga hey waa qarar u nadaa arabiha hey maxaa lagu dhaa markaas kadib markaasas waxaan lug waa fadhiist lugtan ka qabtay aan dhay abo lugtan waa jiidi marka saay waa arab saaf arab ka saqan jiisa ina dhaa ha ana waxaan nooya la ana anoo sidii u khalaas ka si darooya u soo gaar siiga boodo anaa hatta haraka baate baatul xaqi haqa haqa tahaddi haqa ana biqadra fiina asku jura ana fiina mafahmi ha kaptees waa dareen markii kaptees ii siibi laakiin waxa ka horeeyay markii aanay badda oo doonta lagu gudoomiyay ha xeebta soo dhaweyd afar ilaa shan Soomaali amala xeebta markii soo dhaweyd macnaheedu waa la gudoomiyaano adiga kale waa la qabaa moogtay afar ilaa shan Soomaali ay wala jirtino ana markii dadka dabaalahaayaan macnaa wiilo maayo amala loo dabaalahaa alaahan la yoon bihees intaan kor way markaa madaxa soo waayay alaahan bas yoon boosar ano ge dawash heeb wa ruruya ana tartiib u soo socdaa waxa baalkan ku soo socdaa cusub ay maxaa waay karar markii ana soo baxay sidaa bismillaah ad say way lugaha ma ka dawalata wajigaaga waa waaye waxaan nooca mutakhariidan day dawashii waxa waay dadka jaada qabalaan ma maxay miyuu u dayaysa asku dha asoo dayiisa malaysid laba baaf in lagu rakiyo
ورنيه هو الطارق وهذا سايع كو اي سيدي جيفن معنا عمر اسقري جيري وي سمي سبع يعقوب يرانت تسمع يرانت الا انت علينا الدروس عم نقول يعقوب ايمانه اسو فريش 8 دقيقه ديسكول فديستو وجيسا دبل بن ادم اسرقها وفرفر ما در عمل بيجي سوبيسا وكدي مرك مرتين بخيل كلام جرى بخيل لا ادو هايستا مقاي سوف رسالة وعلى انت سهايستا وحال ربا لما لك الدور ايه معنى العقد وهايستو هل لك دور واي صح انت مقاعد انك الدنيس اسوك فكرة وحسب انك لما لك دور مكويدي وحيوري وطا لما لك مكويدي ها توكي خشتا مرك لما لك او توكي ها لسي ساعكي مرك لما دي لك مركز اسكودي ننكي وحسب انك اس دور ولا لو ماك صحبا ورجيتك انت سجيا مرقا تكيا كده حيري مرقا ممكن سونخا وحسن ليه وانيا معناه محا اسيسي وحالي الدار شون بيوت كده عيا لوسيه يا ديدي هم تعلي شاي تكا لوسيه الله ساعدك والله يا رونا انت انك سأل اسوق اقنا ساحر بس سأل اسوقتين انسان مرقا لو حاجرته كلير لك الله بحايا ودا يا دكتور كان يا اخي كان فرن بدل ام الله فرن بدل ما واطول لنا شمال لي دعي كليه دتك بيسا لغا دعي وعلى دعي لكن انا كليه لي دعي انتم معناها سلطانين ما لها سقش عبد سالم هذا المعنى عبد سالم هذا المعنى فيك وخ بعينه كربا كرباي الله بعيه سينو لا قدار وكين جيري سريعا او قال ما اري غور ناك لو قبا اونكي اسم خيا ما نلا كيني هدي شيك عصب gabdi weyn soo wadaan saxaafkeena saare dikro hortay baakee korna loo soo xirnaa kubo idin soo qaatay bas ninki gaarigii gudaha soo galay gaarigii gudaha soo galay marka ninki ilmo lahay cunig ismidka u roona waxa aab he niman oo cad cad ay guriga fadhiye maant la soo galay oo chat ku cunay abu haye cad cad yaa way war nagtan kaali yali re يا ولد ما كان قوم ماذا وحسب ترى بس خاص كيس عرني ولد نكي غوري أقول لك خارج سوحات أنا يا بنكوني كران كفير من ولا سجين نكي يا خارج سوحات نكي أرجني وأنا قلنا مات كده بعدين هذي شنس على جوا هي شنس هذي نقول عبد جرتو حافظ إنه والله ولد جيفا سان سقاف قصارنين جين كده خد التعمير زو مايا الباب كيان قدال كحرنا مركب برتين قلني نكي الباب كيو مرسو قراعة مركي لحسة على تاجين وحنا سمينا مكان ويني إلهي أمريكيس أنا فكرة يا وحنا أركب بش ما سمي سين واد سيح الأيوة بتكي أندريس كده ما نبغاش ما نبغاش كان بوريس تحت بقوة ده ماش ما مرا يا أركي مركز سو حائر ورنيه وحين لها إيه تبغى لها هي محد هو بعد وحين لها إيه تبغى لها واد هاي وهاي وكذب دينا وحام اسكدي وبشي ان الله لا اله الا الله يا قاتل قاتلوا ربكم يا مسلمين واسلقين عليه المركب سي نفس دينا وبتبات سنه مرسك صوت والله بحرك مركز ادلسكي اتو باسو بحي كورن فيرني بشي ما لهايو عددي نظيف واي سو عمل واي دتك ما واستين بشي ما بلا قبلنا بشي وحو سالمين ور انا كواي نغي سو غار قريا نول وتا دتك ادلسكا اله نو بحي احنا لير ماشي عمر دي افغان وأكتر وين أبي سنة وعصمة يا علم صان أكشن ماذا فيلم أنت؟ زين فيلم ذي سنة وأكشن بمسترن زين عمل يعني فيلم ذي سنة وبلوك باستر ها فيلم ذا ها فيلم ذا لحيسة حتى تدوسون دجال كوجرن ما لحيسة كوميكو كنا هذا أكشن وكان جل كوميكو كنا مر بلينا ها لين لا أول بوك جل يا هسيد قول ما لو كلايو ان فيلم هذا جاي وبدين ادو هذا الشيء دور فيلم وكلا دوبني تصالح فيلم ك ديرجالي اوكي قلبي هو العي وفيلم ك اريا بزراجه ضاهيه فيلم وحوا شعال دغال اديان او فيلم حسبل اديان وانا استا مرو دهي وحو غبا ترشيد قبل الجعلة غرية ومرتد الغسل وينا وأصل مركز أروس كلي على ها وجبة صوصي سعود اللي هو اللي عقل بيجي كشتنا أيام غرية كوجبة هدي الله بعدنا مجال إيه السجن كوجبة
qofki isku daya inuu ku guursadana isla holacas ayaan ku gubaya holacas guriga aad iyo aad ha si fiican oo hal mar guriga dab is wada qabsanaya jaceyl holacas isu bedelo waayahay aad iyo aad ayuu macaan badan yahay filinkaas hadal aan ka xasuustaa jiro wuxuu leeyahay hadda ka hor aabo wuxuu yiri gurigan isaga tag baaruna waxay i tiri khamriga iska daa adiguna hadda waxaad ileedahay hooyo guriga isaga tag balse maalin waxaa dhici doonto dadkoo dhan ee aniga wada lahaan dunidan isaga tag waayahay waa dabcan hadalan caadi ahayn sifican qoor iyo cumraan raacay jahda xamarooyin ka qaadan waa baxnay bis marka cumar iyo qoor sembr waa isfoorjiin jireen cumar nin kaftan badan oo ah qoorna sidoo kale marka sii la isku foorjiinahay jahadkii qoor waa dhammaystay jahadkii afar saac habeennimo camal waa naga soo tegay cumar aanu gurigiis weero cumar aanu isla joogno waxaa maqalnay qoor mako adiga muto hal saac camal naga maqnaay waxaa maqalnay tuug cidaa loo galay marka tuug wax soo xaday marka cadalna waa jirtaa tuugii jidcaddaa lagu soo bursaday marka markay u yartaa adi 20 qof 30 qof aa bursanayso tuugii waa orda mako dhe korkaas liid umarsan marka cadalna waa jirtaa marka marka tuugii soo u socday annaga iyo cumarkii iyo dadkiisa usoo bursanayna waxaa arag tuugii jidcaddaha ku socday oo halmar saalle u leexday waa kuugu korkeen hadda kabacdi edebyaal hadda waa kaa basariha waa liga basariya habeenkaas gacantii khaadkhaad badatagumudkeeda dhaqaaqa hadii la gooyo aktar alla najiib been makuu sheegaa isbuuc maka soo wareeganin masaajidan dukooyaan dhexgali silitumile masaajidaan dhexgali wallahi been makuu sheegay walaashay anoo naag shukaansaa intay aragtay baxdi naagteeda iyo korkeentay tiri ninkaaga waa kan fiiri darbigii aan saarnay oo naagta aan la sheekaysahay waxaa umalaysaa in ganja liiga soo ridi babna dhulka aan ku soo dhahay laba markay igilen id iyo walaashay masaajid ay noo turi laan dhahay dadkii allahu akbar ku jiraan dhacdooda laan gali ikatanaagala igu sugaay meesaigu jiraan ba ka sii waayday arnaultima macnaa asxaanaan samey naagta waa iska furi ma xasuusataa maalmo oo la dhihi jiray eeyga magaalka soo magaalada eeye dadka cunaa soo gala dhihi jiray ma xasuustaa aad iyo aad hadda koorbariga soo galaaa markaasa waxaan ku dhaceno shalay ma ka soo baxo kaaliskaarago ii kala kacsan tahay aan xaafad looqa mugdi ahaan saan usoo dhex maris dhex looqa markaas saan la tuula usoo galay aan dhag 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 gabgab aandha aan eey dabada kaga istaaga marka horena tuhun ay ugu taagnaadadka cunaan rabia dadka ku dhaceys iyo la dhihi jira waxaa igu taagnaa ilaahay kaama hor keeno eygiyaan ku istaaga eegi waa booda intay micnaha eygii anaa bursanayo isma ogi adaa bursanayo baalkan cusub dhagaa waaweyn la ku qabanna waxaan taaganaa eygan iyo murqaha kaa siimarin ka orod asaanba la simanahayba saa u bursanayo kaaliskaar markaas ciyaalka xaafada meel fadhiyaana waxay arkeen
sidii cunugu uu kalmeenaa xasuus cunugii oo la soo bursaday si way babajey maan ma kasoo bixinay ma badbaadinno aanayna adabtaas alaabtii dhawalka waa xasuusta hadda ma kici kari ma hayna adignito suba kamerada jabeeso babajey dhawal ka dhawal abo dhawal riyaa hore lugu sax ma ka tarayna iya soo xogiina korlaaday maana waa iska wifi ma hayna halka muruq ku jiro wayaabe ina muruqii yaa la dami moqtay waa la daadi atariyash muruq ma shubtaano iiga waa la daadi ha noo shubka aldaha noo asalaata dabaasha way waa kugu dhaca waa jifeele fir waxa ubna ka ku dhacay dabal alaab oo kale laba macna waxa aldahana wariya baruud oo hadlayna wariya isoo bixi laga ma yaabo ninkan inaad iga qaadid agtiida ayuu joogayaa war waxaan fiirsa u yaalin war 11 ka jisna macil lahayn ordaha badoojiya leel dhaha hal marna jaakada ayuu jeexin ninka luqtis leel laga xawaha saana loo kuusan yahay hal marna laga duumiyaabo Asta, ya, baba jay leen abkiisa seeway. Halaha hoos wixii kama khan halaha kor ma la wadan seeway. Wa ma laga xadayaan ku dhayna jib. Jib ay. Wa yaa tibo. Dhaxdayno soo joogsadayso inta ku jeesto gacmaataada san war ninkaan Ilaahay. Rasmaana aan rasmaana Ciiso. Haaku dabadiga. Haya. Ilaahay helaha. Haw ka raba. irsaaqada meel ugu sheegaba odax moo ku soo orta lagama waayo dadka da aan ku hayo waana soo socdaa moogta oo waxaan u qabaa hoo dowlada arho inuu ilaayo moogta lacag annoo daar arkeen aan ka wadaa moogta odaguna hoo dow u soo galo warma aanay hadii la ku wadaa moogta mana sabiya afshar wiji sabool arkeen wiji sabool asagana waa salaama saaxibkii aad u jecel baa leeyahay abshir wiji sabool aad u jecel waa asana waa salaam qiyaa awooda tubu yaa la dhoway alaabeenkii markii imaam meesha ku shishac tareena aad markaas aanay xaafad ka mid ah waxa si ay dhayna jiwo ee aad u urti macadi inaad tagtida balayaaba tiyaatar ama macna mas meel weyn inaad tagtid oo tiyaatar fanka inaad macna ku dhaawo aad ashaarta ma buugin kula ala urti ma waxa maqaysa nin dadka ay ku qoslaan haye afka allah ku naxaa in wajiga saxta waakayo sheekadana sidii ay noqotay iskoola dhigi jir laakiin waxa siin wax barashada aad wada laakiin waxaan ku sheegaa aniga adiga waxaan naxay uurti ma timba akhir taabka sas nin masrax fuul oo lagu dhilaa oo naxa ha wa gabsara u geelay dhigi wa u fidinay sokolaan ila wa u soo qaado inta ay dhaxgasho iswaa adigaan ku dhaa waa qabtaa waligu mudmuda jubdadaada waa qabtaa ku dhaa tiib abu feera ku jubdeenay waa mudmude iska baxa filinka waa dhammaade maxaa u fafadhisi